garow dagaal ka socdo ala kala qabooji xasan sheekh maxamuud soo sheegay waa xaalay laban kale hay qawaarishta si weyn u soo dhaway xilka qaadista cali jeete na sheegay in laga hor leeyahay ninkii si hadalku u dhigeen hortaagna shariicada la dagaalka aqbada ku aha een waxa rabaa riirana inaan mid iraado een shabeelada dhaxana mid iraado garowna mid iraado nu soo beer hadaan wax u sabtahay fiidiyogaas si share garee waa shirkisa jiraad ku qabsadaa meesho ka soo gaaro karoon sheega arrimaha Soomaaliya hadii aan ku hormaro Iran state riiran guulna waa rabtaan dabageedna magaalada weyn jooga yaa ka mas'uul dadka malaayiinta oo dagaalka shabaab u soo baxay oo xaq u dirarka iyo dawladda garab istaagay ee inta tuulo iyo magaalo iyo degmooyin Iran ku taala soo baxay oo kaamirada hor yimiday walaalayaal oo madaxa laga guraa maxaa loo baxraynaa hadii waraaqni shabaab oo soo saaray aad ku qanacsan tihiin oo dabageed baladweyne idin joogo yaa ka mas'uul dadka degan laga soo bilaabo afka xalfooley iyo tardo ku keen bukure iyo hees iyo bacda iyo coomaadii beer gidiid ku keen dadka degan dhulka laamiga ka kora ka hoos waaba jiine oo magaalooyin waaweyn waayene dadkaasa ugeedeen u soo baxay oo shabaab jiiday oo shabaab bixiyey yaa muslim soo madaxa laga wada goymaayo ma hal dabageed aad raali ka tihiin inuu shabaab intu soo noqdo intaasoo kun oo qofood amaba ka badan oo rag iyo dumar madaxa laga wada guro madaxyadooda la soo suro maad diyaar u tihiin aqliga maad ka maahantihiin tusaale waxa idinku filan ina waraaqdu shabaab ka timiday ayagu sidii u soo dhaweynaan balgal meelihii ay markay dagaal galaan wax ku faafi jireen soo fiiriya dabaaldeg iyo sadaqay qaybaha dabageeda baladweyne idin dhex fadhiyo waxaad ku qanacsan tihiin marka ina dadkaina la berbereeyo shabaab berbereeyo ama dabageed iska qabta ama bareeska shabaab diyaar u noqda riiraan intaasan la kuma dheeraanayo baash way sahlanta ishu waxay aragtay ilaala ka dhanaa la yiri way caddahay qof noolaana inuu na jirin haddaan dabageed la iska qaban oo shabaab dadka laay doono dibna loo soo celi doono dhulkii laga saarin dib u qabsan doonaan qof kastoo kaamirada yimidna uuna noolaanin ama sidii Afghanistan karoomada looga wada dhoofa uga tagaysiin ama waa laydin layna labadaas idin noqonay ama waa sahlan tahay dabageedaad soo qabanaysiin waa hal shaqsi oo wakiilka ah ina dadka la laayo inti kaamera qabatay oo dagaalantay oo hadashay oo TV timid madaxa laga wada guraa saddexda bilo soo socota waa haddaad dabageed iska qabo waysaan shabaab way soo dhaweeyeen cali jeete xilka qaadistiisa waraaqda ayagaa watay lacagta ayagaa ku bixiyey guudla waa nin shabaab ah dabageedna waa nin qandaraas ku soo qaatay ina dadkiisa kaamerada yimid oo saad ogeedeen wax darayaasha fagaarayaasha uga dhigi jiray laga aar goosta raalli ku ahwa sheekadu marka way sahlantahay cali guudla waa anaga maba noo imaan karo waxbana noo mashii karo idaacadaha iyo soo yuusaan in soo caytamaan in shabaab ahaadaan ay ku facayeen keliya dabageed hirshabeel joogari ka jirtaa orodna dhaaf sheekadu waa sahlantahay hadduu diido intii milyan qofood la dili lahay asiga ka taqallusa waa intii rag iyo dumar badan la iskor saari lahay iyo rag badan iyo odayaal badan intii la dili lahay dabageed isdhaafiya anuu eragaas mar dambe idima dhahay haddii kale marka hore dadka wixii loo baxrayna ay rabdarra ahado shabaab lala dirira loo lahaa haddiiba isla shabaabkii ay xil qaadaan ay xil magacaabaan ay soo noqonaan maxaa markii hore laga rabay maxaa markii hore loo dudaay maxaa markii hore loo bursaray maxaa markii hore loo jiijiiday maxaa markii hore loogu kor walisaqaynaa haddaan dabageed la iska celin karin oo la iska saari karin oo jowhar aad la dhihi karin ama iscasil ee dadkaada wax la qab annagu shabaab waa diidnay ama naga tag oo meesha shabeelada jirta aad intaa waxay dheer kuwa shabeelada dhexa degan ee saarka ah oo abgaalka nasabka ah oo la yaqiin ahayn abgaalka nasabka ah oo la yaqaan wuxuu xeeriyaa oo midkan talyaani jooga ugu horeeyo oo abgaal iyo in lagu daray dadku waa abgaal iyo in lagu daray abgaalka caadiga ah oo nasabka ah afkiisu waa edban yahay inta soo caytamayso abgaalka sheeganayso waa inta abgaalka marka hore lagu buuxiyo waxaan leeyahay dadkiina shabaabka raacayo maanta laga soo bilaabo masjid cali guduud ilaa masagabay hal qofna joogin hal tuulana laga soo bixin meel qof joogana la arkaynin shabaabkana ka soo reebta dadkiina xal u keena isbaarada iska qaada ana hadalkaygu kuma jeeda abgaalka nasabka ah hadalkaygu wuxuu ku jeedaa abgaalka markii horeba abgaalka lagu buuxiyo oo nasabka iyo dhaladka ahayn oo saarka abgaalka ku ah oo hiiraan state ka daba caytamo oo idaacadaha yimaado oo soo qufo hiiraan tagtay dadkiidu isxuray
qiyaarna ayaga leh adunku isbaarad iska qaada maamulka ee maada ee iskuulo iyo jaamacado iyo garoomo iyo madaxtooyo dhista oo dad meel degan loo soo martay way ka doorto meel ma badgeenidin dad idin ka horeeyo oo idin xurey oo goon dhabyadii iyo rajasteenadiini meelaha ka soo aruuriyay oo 15 sano ayadoo leedan haysta idin xurey in afka ku soo taagtaan waa duqnimada iyo xishood la'aanta dadku idaacada la yimaadeen wariyaha qabiilka kaliya oo degmooyinkii soo dhan shabab haystaad ah idaacadda marka la joogana qoomiyad iyo qaranad sheegataa gudaha marka la fiiriyana adaris iyo xarka hoosata ma dhicin qabiil soomaaliyeed oo soomaaliya degan oo intiisa degmo la wada haysto goondhabi laga soo aruuriyey oo ilaa mareexaan gada laga soo aruuriyey xurey iyo kuwii sool iyo sanaag iyo budlaan laga keenay ku dhimanayeen oo wuxuu iska celi kara jirin oo cambuulo carab saaran oo degmo xureysa karin oo meelo qabsada ka dhaxadli karin weligay ma arkay dad aan idin inta la dugdugaa baraha la soo dhiga haddana dad afka ku soo taagaysay war waxaa tahay dadku waa loo jeedaa warkiiguna kuma saabsan inta nasabkaah wuxuu ku saabsan yahay inta markii horeba lagu buuxiyey dadkaas oo saarka shabeelada dhaca isbaarada in laga qaado oo nidaam loo keeno dadkeeda la kala celiyo shabaabka lagu xoreeyo laga soo reebo u baahan waxaad hiiraan afka kula soo taagi laad u sheekree shabeelada dhaca haddaan nahay shabaab aan iska xurayno aan guryaha ku soo noqonna dheh taa waa taasa garowe dagaal ka socda la yiri ee budlaan 24 sano dowladeedan qof iyo cod isku doorateen waxa la idin kula dirraa maxay taa ma taqaan si qof iyo cod ku gaareen si iskuuladan iyo laamidan ku dhisteen si jaamacadan ku dhisteen waa wixii horgal iska celiya xasan sheekh waa madaxweyne soomaaliya u sheegtaa waa ninkii ugu horeeyay TV yimid oo yiri dad aan lahayn magaalooyinka waa dumina maamulna waa rida ma haysta xasan sheekh dadkiisu inta haysataan waa dadkaas goondhabyada guryahooda laga soo aruuriyo wiilasha soomaaliyeedu 18 gobol laga keenay u dhintaan dad meel degan ba ahaynba iska cawre ah aydan dhaha waa idin dumina kadib warkiisa inta yeeshaan oo dad lacag soo siiyay xabad idin ka dhex bilaabaan intee lagu arkay sad ku yeelaysaa maamul dowladda oo dhisan oo cashuur gooni yale oo dekad gooni yale oo garoomo gooni yale haatay kadib kuwo cali guduud masaayid cali guduud laga soo aruuriyay goondhabyadooda aydan dhaha waa idin duminaynaa kadib qayb idin ka mid inta yeeshay meel qurxan duminay wareeyaan laydin baxarayn dadkaanu sidii yihiin haddaad la noqotaan nolol ma taalo meesha wasaqa taalo masquul duntay boosaneerkeed biyo wasaqa ka socdaara taalo marka dadkan masaajidada inta gala dadka soo habaaraayo horumarka dadku gaaraan ka xun yihiin ayagaan waxba haysan ayagaa iska masaakiintaasa ayagaa dadkaas aad aragteen oo taleefanada habeenka iska dafo umulaha iska dilo saqeerada iskaga aargute ah waxay haystaanna ma jirto soomaalina uma eko markii idan waalina ree budlaan oo haddaad silac iyo masjid cali guduud iyo aada yabaan waxyaal iyo mise gabay aad rabtaan ku socda haddaad dowladnimada iyo quruxda iyo in laydin soo martay oo laydin soo dalxiis tagay sida aad tihiin iyo magaca idin yaalaha rabtaanne meel fadhiiste kuwa goondhabka laga dbasita waraa ka dhagaysana waxaa ii soo haray oon ku soo koobayaa xildhibaanada reyhiira ee federaalka xamar shir ha nooga soo qabanaa sidii sharanshuurtii beledweyne imaada dadkan shabaabku inuu laayo dowladda dhexe ee raalliga ka tahay u imaada ninkan dabageedana na dhaafiya dhalinyarada kacdoonka hiiraan waxaan leh hal xabo idinka haraha wallaahi ma jira intuu dabageed joogo waa inaad wax iska celisaan waa inaad wax iska celisaan waa arka sida teedan looga soo baxay sida muqukuri looga soo baxay sida tardiya maxaas looga soo baxay sida halgani buulubirta looga soo baxay feerfeer sida looga soo baxay ceelgaal sida jidadka loo xiray dadku waa kacsan yihiin diyaar waxay u yihiin inay wax iska celiyaan diyaar waxay u yihiin inay shabaab lagu soo fasixin diyaar waxay u yihiin shabaab kalkaal iyo shabaab inay iska celiyaan gala dagaalkii u baahan dadka hala dagaal geliyo war dabageeda beledweyne fadhinaayo shabaab inuuna soo noqonna waa rabaa guulna waa rabaa aqliga caruurta waay walaalayaalow wax la qaada kara maaha shabaab iyo abgaal waa heshiis heshiis waxay ku yihiin siday yihiin in lala noqdo ilaan ayagu waxa waaye shabaabay raaceen hal sana isii maqan yihiin waxay ka maseersiyiin dadkan buubuuxo magaalooyinkooda buubuuxaan soo baxaayo shabaabka iska celiyey ciidan dowladda lagu hareereyn oon lagu ilaalinaynin ayagii shabaab raadin oo xaniyaha ka jaraayo meel kastoo hiiraana markaad tagto intaasoo kun oo qof oo rag iyo dumar oo qoryo wadata joogto iska wali sakaynahay ka xun yihiin ayagu waa raaceen waagii cali guduud la xureynahay dadkii jooga waa raaceen cali guduud lasoo duuba oo dad jooga ma aragteen waa may
حلق العرينه سنه كهرئات مالنا جوجا ملعب قالمانت قايب حمر جرتو اي قايب شاف رعدوا مصير يا كحماشو يا اغضط واحد افك نوسو تاغان اي شباب كانوا ولا صعدان ورقفك حاسدك يا شبابك اي علوشا كجرن اي ولالكيس قوش يا قروح دي هورمارك يا ببليشنك اوغورن اسيقا دبيسا عردين الله دنتان لينا اذا عدا تاقى ادنو صحايان لينا ادينك انا موقن اناقونا واموقنا انت ساد كحنتين حمرنا حتى واحد انكو الاليا بوليس ملتار يدي هيران لغا سوقري وهذا التليفون دين ادين بدباديو مركي ابقالو اذا عدا كفعتهين شباب ان ماذا كفعتهين دادكو وحي هايستان انا اقوري ويسان كفعتهين لئي ماذا هورت سيد التهيران معمران تاي تولوين كودي يدادكو دي ايو مالك سطوتك تسيد اللو دوبيا ان لأك شبالا دعاك لئي ماذا بابا جرتو حمر يكو ولا حرو ده دادكو مجوغان دول كو عدلو قواريتك حيصد markii intaas aanaga nuquri la yeen tabageed la aan ka taqalusan abgaal wuxuu sameey kara mal cambuul arab saaran way wuligiisa ilaa 90 la horay jiray iyo kasii horay ilaa iyo wixii ka horay loo samayn jiray cagdhiiga wuligood ba cambuul ay ahaayeen haday war barteen in ilaa laga soo caaytame tabageed bas erya abgaal wuxuu sameey kara ma jirto wallahi waa cambuul diireed oo aad loo kariyo subag lagu daro cunud u baahan abgaal wuxuu sameey kara ma jirto